kaalin wax ku oran ka qabatay buuxinta baahiyaha waxbarashada umad ahaan gobol ahaan iyo wadan ahaanba. Iyadoo gabasho baahiya isu dhigaa jiray injineerinka, kombiyuutar saynska, maarajka saynska iyo luqadaba oo baahiya isu dhigaa jiray kuwa maanta jira iyo sidoo kalena kuwa soo socdaa iyadoo ay tahay muleyda inay dabasho. Jaamacadan sidaa soo qabtaa waxa uu dhaxaa luqatan iyo timadoole macalimiin heer caalamiya kana kala yimiday wadamo kala duwan sida kuwaleedka kenya hadda hilary iyo josephine iyo meel joogaan baakistaani bangladeshi ethiopian iyo somalilands oo ka kooban dadkii gurbaha looga yimiday iyo dadkii dalka sii joogada. Jaamacadan markii la furay waxaa loo furay waxa ahayd baahii waxbarashada xilligaasi jiray. Tan iyo intii la bilaabay jaamacadan waxay soo saartay yani qoladii dufcadii ugu horreysay injineerinka, dufcadii ugu horreysay kombiyuutar saynska gobol ahaan, sidoo kale waxay oran karnaaba wadan ahaanba, haddaba umar ahaan, diin ahaan, abuur ahaan iyo asluub ahaan dhisan. Taasi waxa yani tusaale u noqonaya jaamacad waxay noqotay kulayle diiniya si baahintii ayna noqon kuwa uga maran aqoontii diinigii. Sidoo kale waxay noqotaa kulanno aqooneed si sabab loogu qaado wadan inay ku jirto shirka fiican. Sidoo darteed jaamacad waxay noqotaa kulanno ciyaareed oo u dhexeeya kuliyadaha jaamacadda iyo garaasyada jaamacadda ay ku kooban tahay. Ugu dambeyn last but not least, sidoo kale waxay qabataa kulan dhaqaneed oo caawaya ugu fadhino kulan dhaqaneedkan oo la marayo jiilkii iyo dhaqankoodii iyo ummaddii iyo dhaqankoodiiba. Tanyadii jaamacaddu ay soo saartay ardayda ay jaamacaddu soo saartay ee dufcadii kulaad qayb ka mid waxay ku jiraadeen ayimika hadda goosgaraad midkooda ay sii wataan sidii injineerinka ugu horreysay waxay qayb ka qaateen imanka kale nidaamka biyogelinta magaalada. Ardayda hadda ka baxaysaay waxay iyaguna qayb ka qaateen ay sameeyeen nidaamka biyogelinta magaalada gobol. Intaasi gobolka waxay jaamacaddu dhisidda dhismayaal casriga laba jaamacadaha casriga ay noolahay waxay qayb ka qaateen wadooyinka gobolka oo dib loo rakaasiintii hadda intaa kuliyadaha kalena oo qaada ka qaato progress reporting system yani bulshada nidaamka ay ku shaqeeyaan kaasoo kale waxay u dhifnogeeyee software sidoo kale isbitaalada hadday tahay farmasiyada hadday tahay jaamacadda gudaheeda hadday tahay waxaasoo dhani markaa wasiiyadaha waxba soo saari jireen anagana waxa ahay gudowda iyadoo dhexaadka jaamacadda u ah waxa weeye waa tayo tan caawa yani dabalku waxa weeye dhaxalka umad umad uga jirto dabalku waxa weeye boomilaaye ahay dadkuwanaag dhaqanka soomaaliyeed wuxuu ku adkaysan yahay xeelkasnimo ilbaxnimo iyo agoonba. Haddaan iyo idin xasuusiyo xilligii hore sanadkii 1815-kii imkaninka waa yaqaanaa I am Lewis waa ninka inta badan taariikhda soomaaliyeed wax ka qoraa ninkaas wuxuu sheegayaa in soomaalidu ay cilmigeedu kamaleeriyado kale wadamada gabeed waxay u leeyihiin xarunta kareecada ama dowlada waxaa sababa haweey oo dhan waa garan kartaa maleeriya maleeriyada maxay ka jirtay waa maleeriya laakiin soomaalida wuxuu sheegayaa in sanadkii 1815-kii ay soomaalidu xarunkan u tadaalay dowlada inay kareecadu keento. Marka halkan waxaad garanaysaa in dhaqanka soomaaliyeed uu ku dhisan yahay aqoon iyo xilkasnimo sidoo kale tahay diinta sidoo kalena waxay la socday dhaqameedka ogii inaynu qayb ahaan ka qaadano yarka haddaan wax soo qaadano imanka qayb ka mida halkan fudunta ethiopia iyo sudan oo kale waxaa yaalaa ninku marku guursado imankaa ilkaha hoose loo laga saara ilkaha hoose ayaa laga saaraa taasi marka waxay noqonaysaa inayna gabadhna wiil yani aaaad waxaan runtii u hadlanaynaa xukuumad ahaan shacab ahaan arday ahaan waalidiin ahaan macalin ahaan cid kasta oo qayb ka qaadatay taabagelinta jaamacadaneeda. Waxaa dhamaanaynaa amarkii oo masiboolkii loogu talagalay dhaqankii soomaaliyeed
kemudian berlanjut dalam mulut kosong kemudian dikasih mengalami menjauh kemudian dikasih menjauh kemudian dikasih menjauh kemudian dikasih menjauh kemudian dikasih menjauh cero dengan diri doa itu di mana terukio di dalam doa Allah di dalam doa Allah dan untuk kini dia tidak sihirno berkaya dia bukan dia yang ke bukan saya tiada dia kalau saya bukan dia hamba hamba orang le untuk dia bukan dia untuk mana dia dia sama dengan dia tu bukan dia sendiri. أفضل بك ليك أنت المريو تأمريك أحضر قريب حكومة الله قريب حكومة قريب حكومة الله قريب حكومة الله قريب حكومة الله بمثير تلاوية قوسية سبرايو كعشان تريرون بدون تنطوكيو قريب مميسكري وحكومة لنا إسفكار تريرون ودرون كاريو هدو توسعيه تتمسكري. Kerana syaitan itu berusaha syaitan, orang itu fayyan. Isteri kami ini, orang ini kari hati kau saya ini, ini bukan dia. Tetapi apa yang kau boleh tahu? Bahawa mereka ini begini cerita, dan usaha dia dulu. Orang itu manusia itu tiada dunia yang mau berusaha. Isteri kami ini, orang ini kari hati kau saya ini, seorang itu apa? Mereka jadi malam dengan supaya kerana mereka tahu arah dikendalinya. Orang baru tuha isafkan kami ini. Orang baru kami itu baru saya ini. Dia baru berindah. Isafkan kami ini. Orang dulu baru film. Dia tidak tahu dia ada satu cerita. Hari itu pernah sedang siri bulan ini. Orang itu sedang. Hamba saya pun ada. Selamat menikmati.